kulanti wanaagsan dowdiyal kuna soo wada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan xilligan idin haynaa waxa ugu waweyn wararkii ugu dambeeyay warmurtiyeedkii ay xalay soo saareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada oo darbadiiba fashilmay xilli uu wajahayo diidmooyin degdeg ah Jubbaland oo soo saartay war saxaafadeed dheer oo ay si cad kaga hor imaaneyso waxa ka soo baxay shirka Muqdisho iyada oo ku dhawaaqday in ay degdeg u qabaneyso doorashada maamulkaas iyo Axmed Madobe oo idan culus u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh siyaasinta waaweyn ee mucaaradka sida madaxweynihii hore farmaajo Sheikh Sharif Xasan Qeyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag u cambaareeyay muddo kororsiga loo sameeyay dowlad goboleedyada iyo qorshaha 2026 ee madaxweyne Xasan Sheekh xilli ay digniin kama dambaysa u direen madaxtooyada iyo Puntland oo si la yaab leh uga jawaabtay hadalkii dabacsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku shaaciyay in uu ku baadi goobayo Jubbaland iyo Puntland qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalkan like share sidoo kale si share garee la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad ayaad u mahadsan tahay waxaanu ku bilaabaynaa macluumaadyadii iyo wararkii ugu dambeeyay shirkii xalayto ka soo baxay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo saaray xal warmurtiyeed aan hore idin la wadaagna kaas oo aan kaliya ahayn mid shaacsanayn balse ahaa mid la hayay la doonayay in la shaaciyo xalayto ayaa ugu dambeyn si rasmi ah loo soo faafiyay warmurtiyeedkaas oo ahaa inta badan sidii aan hore markaasi idin kula wadaagnay warmurtiyeedka ayaa ujeedadiisa ugu weyn waxa ay ahayd in la qabanayo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah kuwaas oo ay ka shaqeynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kalena waxaa muddo kororsi hal sano ah la siiyay madaxda dowlad goboleedyada kuwaas oo ilaa iyo September amaba ilaa iyo November sanadka dambe ee 2025 xafiisyadooda sii joogi doona markaas oo wixii ka dambeeya doorashooyinka madaxweynaha la qaban doono waxaa sidoo kale la shaaciyay in doorashada golayaasha markaasi deegaanka la qaban doono 30 July 2025 waxaana warmurtiyeedkan uu u qaab eg yahay midkii ay hore u soo saareen madaxda sanadkii 2023 kaas oo aanan wax badan markaasi laga bedelin isla markaana qorshuhu uu la mid yahay midkii hore hadaba warmurtiyeedka ayaa durbadiiba waxa uu wajahay diidmooyin degdeg ah iyada oo inta badan ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada hadaba waxaanu ku hormareynaa maamulka Jubbaland oo shirka isagoo markii hore qayb ka ahaa balse ka baxay markii ay fahmi waayeen sida ay wax u socdaan warsaxaafadeed dheer oo ay xalay saq dhexe soo saartay ee Jubbaland ayay kaga hadashay arrimo ku saabsan shirka golaha wada tashiga qaranka ee warmurtiyeedkiisa la soo daayay waxaana ay cambaareysay in shirka lagu soo daro iyada oo horey uga baxday isla markaana la sheego in shirka ay qayb ka ahayd Jubbaland Axmed Madobe ayaa war dheer oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Jubbaland aysan qayb ka ahayn oo ay si aada uga hortimid waxa ka soo baxay shirkaas hadaba Jubbaland ayaa waxay soo saartay qodobo dhowr ah oo ay kaga hadlayso amaba sida ay markaasi yeelayso Jubbaland ayaa waxay sheegtay in marka hore ay qabsanayso doorashooyinkooda isla markaana ay iska ilaalinayaan in ay dhacaan firaaq dastuuri ah taas oo ah midda haatan ay galayaan dowlad goboleedyada qaar oo muddo kororsi loo sameeyay Axmed Madobe waxa uu sheegay in isaga oo eegaya qodobada dastuuriga ah in Jubbaland ay xaq u leedahay in ay qabsato doorashada maamulkeeda maadaama inta aan la isku darin labada dastuur ee dowladda federaalka iyo kan Jubbaland oo aan la mideyn dastuurkooda uu dhigayo in ay markaasi firaaq dastuuri ah iska ilaalinaysa oo ay iska ilaalinayso Jubbaland isla markaana ay galayaan doorashooyin waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay sida ugu dhaqsiyaha badan qaban doonaan doorashooyinka maamulkaasi waxa kale oo si cad uga hor yimid in shirka golaha wada tashiga qaranka lagu gaaray qodobo la mid ah kuwii 2023 horey loo gaaray kuwaas oo aanan wax badan laga qabanin amaba aanan xitaa tallaabooyinkii la sameeyay amaba heshiisyadii hore loo gaaray aanan lagu dhaqmin shirkaana uusan ka duwanayn kii hore waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland iyo SSC oo maqan aysan suurtagal ahayn in shirka laga soo saaro warmurtiyeed sidaasina Jubbaland ay uga baxday waxa uu tilmaamay in ciidamadii dowladda federaalka ee loo geeyay jubooyinka la dagaalanka Al-Shabaab ay isaga baxeen dhammaan furimihii isla markaana aysan daacad u ahayn dagaalkaas waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka naftirkiisa uusan daacad ka ahayn isla markaana arrimo kale ay ku hoos duugayihiin
warta xafadeedku ahaa mid aad u dheer isla markaana ay Jubaland kaga sheekaysay waxyaabihii shirkan ku horeeyay iyo waxyaabihii kale ee shirka la isku soo hadal qaaday ayaa waxa uu ku nuxnuxsatay in Jubaland ay soo hadal qaaday in la raadiyo maamulada maqan sida Puntland iyo sidoo kale maamulka kale oo ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo hadii aanan dhinacyadaasi la helinna aysan markaasi suurtagal noqon karin in howlaha la sii ambaqaado si kastaba ahaatee Jubaland ayaa warkeeda uu cad yahay iminka isla markaana waxa ay sheegtay in doorasho ay qabaneyso arintan oo caqabad ama dhabarjab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waaweyn sida Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Qeere ayaa soo saaray war saxaafadeed wada jir ah oo mudukororsiga ee lagu go'aamiyay shirka golaha wada tashi qaranka ay uga soo horjeedaan waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u cadeynaynaa in aanan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo mudukororsi ah ayaa lagu yiri qayb ka mid ah qoraalka saddexda mas'uul ay soo saareen iyaga oo farin adag u diray madaxda dowlad goboleedyada golaha wada tashi qaranka ayaa ku heshiiyay in dalka doorasho qofii cod laga qabto iyada oo mudukordhin kale loo sameeyay madaxda dowlad goboleedyada si doorashooyinkaasi loogu diyaar garoobo loona qabto sanadka dambe 2025 sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa isaguna soo saaray war saxaafadeed dheer oo uu kaga hadlayo muddo kororsiga ka soo baxay shirka golaha wada tashi qaranka farmaajo ayaa sheegay in madal ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaar aan go'aan masiiri ah lagu gaari karin sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan hor istaagi karin doorashada dowlad goboleedyada isaga oo dowlad goboleedyada muddo kororsiga damacsan ka dalbaday in ay doorasho aadaan islamarkaana ay ka laabtaan arintaasi ugu dambeyntii Puntland ayaa waxay ka jawaabtay hadalkii dabacsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku shaacinayay in uu ku baadigoobayo Puntland iyo sidoo kale Jubaland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in dhinacyadaasi uu raadin doono haddaba maamulka Puntland ayaa arintan ka jawaab bixiyay waxaana uu sheegay intaasi aysan ahayn jawaabtii ay ka sugayeen madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh xujooyin badan baa ku maqnaa oo caleemasaarkii madaxweyne Dani oo isagana ka soo qayb galay ayuu dani dhigay Google Soomaaliyeed madaxweynahan waa aqbalay markii uu xamar tagayna waa uu diiday gogoshii ayuu yiri wasiir korfaafinta ee Puntland waxaa kale oo uu yiri marka madaxweynaha hadalka laga rabay oo annaga iyo Soomaalidaba isugeynay waxay ahayd in uu yiraahdo waxaan aqbalay gogoshii uu fidiyay madaxweyne dani oo ahayd meel fagaara ah aanu ku wada hadalno oo aanu ku garnaqsanno haddaanu gar leenahay hana loo garaabo haddaanu gar daranahayna hana la qabto ee ma ahayn in uu yiraahdo walaalahay waan u tagayaa waxayna taasi ahayd arrin kale oo aanan filaynin ayuu hadalkiisa sii raaciyay Puntland iyo dowladda federaalka ayaa meel adag sii kala gaaraya marba marka ka dambeysa wadaan saaxiibyaal wararkeena intaas ay ku dhanyihiin tan marka la kulmi doono waxaan idinkaga tagayna sidaasi u nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 10 17 ama +21 28 28 33.